حابته لدى هديئة لحالي حوله إن حوله إن عقول بعد يدى لو دير لوكا حوله إن حوله إن إني حال فانو أدو حير حبيرة نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني نقلنا الحب كوني وحوشي بالي لا قابو Soomaalida ku nool waddanka South Africa waxay u badan yihiin dad ganacsata oo goobo ganacsi ku leh deegaano, tuulooyin iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka South Africa iyo kuwa ka xamaala goobaha ganacsiga waxaana intooda badan ay ku jiraan ka shaqeynta xirfadda ganacsiga. Inta badan ganacsigooda waxa uu badan yahay xaafadaha iyo tuulooyinka waddanka South Africa ka oo ku tiirsan dadka deegaanada oo wax ka iibsada goobaha ganacsiga Soomaalida, waxaana taasi ay kor u qaaday in tuulooyinkii aad ugu bataan ganacsiga Soomaalida. Marka aad tagto meelaha tuulooyinka ah, waxaad la kulmaysaa isla markaana indhahaagu qabanayaan dukaamo yaryar oo ka samaysan alwaax la isku dhejiyey ilaa miiryaal laga sameeyey dukaan yar, isla markaana ay ku dhex jiraan alaabo aad u fara badan. Goobaha qaar nafsadaadu kuma siinayso in aad lug ku dhex marto, waxaana durba maskaxdaada ku soo dhacaya cabsi ah in lagu dilo ama lagu baarto. Haddana sidaa ay tahay, Soomaalidu way u bareereen khatar walba oo kaga imaanaysa dhanka ammaanka deegaanadaasi. Waxaa jira ganacsi ballaaran oo ay Soomaalidu ka sameysteen goobaha magaalooyinka ah oo ammaan ahaan iyo nolol ahaanba ka wanaagsan tan tuulooyinka, waxaana meelaha ay ganacsiga Soomaalidu ka sameysteen sidoo kale yihiin meelo ay deegaan ahaan ku badan yihiin Soomaalida iyo dadka kale ajaanibta ah, halka ay sameysteen horumaro la taaban karo iyadoo marba mar ka dambeysa uu isa sii tarayo ganacsigooda. Cabdicali waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka Soomaalidu ka badan tahay loo yaqaano Belfield magaalada Cape Town, waana maamulaha xarun ganacsi oo lagu magacaabo Mubarak Two, isla markaana ka kooban dukaamo lagu iibiyo dharka, alaabaha shoppingka ah, qaybaha lagu iibiyo raashinka, iyo meel lagu qaxweeyo, iyo sidoo kale goob internet cafe ah. Mar aan ku booqday goobtiisa ganacsi ayaa waxaan kala sheekaystay qaabka uu yahay ganacsiga Soomaalida iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maro. Walaal, ganacsiga aad u fiican yahay oo hadda ganacsiga ku soo arki kartid. Marka insha Allah suuqa waa cusub yahay mar dhowaan furnay. Almaratu waxaan jecelnahay marka dadka customka inay yimaadaan ay arkaan waxa alaal wixii yaalo adinkana indhihiina ku arki doontaan. Marka waxaa waaye dadka soo dhaweyn inaa customka inay soo dhawaadaan. Suuqa waa furan yahay mar dhowaan furnay. Insha Allah ta'ala waxaan la yeelay mamalaha wax walba dharkii ayaalo, shoobinki ayaalo, wax walba ayaalo. Marka waxaan jecelnahay insha Allah ta'ala in maan dadkii gacmo furan kusoo dhaweyno, soo dhawaadaan leenahay, kusoo dhawaadaan Muwaarato. Marka waxaan jecelnahay wallahi wax badan ka kooban yahay ganacsi wuxuu ka dhow ka dharkii uu ka kooban yahay, raashinkii ayaalo, shoobinki ayaalo, hoosna maqaayada ku taalla iyadana tegeya adiga waa arki doonaa gadaalan ka arki doonaa. Inta badan ganacsiga Soomaalida ama Soomaalida kuma wada kasbatay waxaa jira dhibaatooyin la kulmaan weeraro ka yimaada kooxaha South Africana. Haddana waxaa muuqda dabcan horumar ganacsi ah waa sameynaysa, bal sidee kusoo gashay inaad sameysaan horumarka noocan oo kale? Wallaahi taa Ilaahay baa noo suurtageliyey. Wallaahi wax dhiba hadda ma aragno, insha Allah wax dhiba ma aragno. Meeshaan joogno wax dhiba kama jiraan. Maaragtay Ilaahay baa noo suurtageliyey businesska inaan suuqa weyn furno oo intaasoo qofood iyo intaasoo dukaanada iyo 18 dukaan uu ka kooban yahay. Marka insha Allah tacaala wax dhiba Ilaahay nama tusin. Dadkan waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, ganacsiga South Africa wallahi niyo biskitkeen wuxuu u badan yahay Soomaalida hadda oo waxyaabaha Soomaalida ay jecel yihiin ayaa meesha ku aynaa, sida dharkii jeerisadii, sidii maaragtay dharka tolmada ah, shaatiyaashii, funaanadihii, baastooyinkii, kabihii ragga oo dhalinyarada ay maaragtay gashalaayeen, waxyaabaha hadda ay wuxuu u badan yihiin waxyaabihii Soomaalida aad u jeclaayeen. Marka aad ka yimaadaan alaabahan aad ku iibsanayso
bulshada kubada kan laan iyo qardho dibiya laga keenaa oo qarjeena laga keenaa oo qardalka gudisa laga qaadaa habbaadi iyo maragtay qof walba say wax u soo qaadan karta iyo soo qaatan dadka ganacsatada alaaba arkan timada wadanka Soomaaliya safiya safiya ayaa waxaana jiro sidii macsarad iyo kale subag iyo kale ayaa laga keenaa dalka Soomaaliya halka loo halkan yaa ku isana Soomaaliya ganacsiga Soomaalida waxa uu sidoo kale leeyahay qaybo badan oo aan la soo koobi karin, waxa uuna si weyn ula jaanqaadaa ganacsiga kale oo haystaan dadka ajaanibta ay ku nool waddanka South Africa. Goobaha loo yaqaano cash and carry ee lagu iibiyo alaabaha jumlooyinka iyo tafaariiqda oo ay Soomaalidu ku leeyihiin waa magaalooyinka waaweyn ee waddanka South Africa ayaa waxaa ka adeegta inta badan Soomaali kale oo tuulooyinka ku leh ganacsi yaryar, isla markaana ka qaata alaabaha ay dukaamadoodu ku sii iibiyaan ee tafaariiqda ah. Sidoo kale waxaa ka adeegta dadka kale u dhashay waddanka South Africa, isla markaana leh ganacsiga yaryar, kuwa ay Soomaalidu u arkaan in ay ka raqiisan yihiin kuwa South Africanka ah. Maxamed Elsis waxa uu mas-uul ka yahay xarun ganacsi oo lagu iibiyo alaabaha jumlooyinka iyo tafaariiqda oo ku taala xaafadda lagu magacaabo Elsis, isla markaana waxaa ka adeegta dad ajaanib ah iyo Soomaali. Mar aan booqda deegaanka ayaa waxa Maxamed kala sheekeystay ganacsiga Soomaalida deegaankaasi iyo dadka ka adeegta inta badan. Wuxuu ku tiirsan yahay Soomaalida, laakiin waxaa jira dad badan oo wadani oo naga adeegta inta badan, sida Soomaalida kale u shaqeysa dukaamo yaryar lokeshimada ku leh. Soo dadka dukaamada lokeshimada ka imaada way noo imaadaan, waxaan siinaa sigaarada iyo cabitaanada si la mid dadka Soomaalida ayna nooga adeegtaan, dadka muwaadiniinta waddanka iska leh iyo dhammaan dad kale oo ayadana waxaa jirta foran ah sida anagoo kale oo ayagana naga adeegto. Marka almost waxaa naga adeegsa 3 qoomidood oo ah Soomaali iyo dadka muwaadiniinta iyo ajnabi kale sida Kongoliiska oo kale, Malawiyaanka, Kenyaanka, dad kale oo Soomaali oo ayagana ganacsi ku leh ayaa intaas badan. Waa tahay ka waran isleedahay Soomaalida horumar dhan walba ay ka sameeyeen ganacsiga. Dabcan ha maalna iyo buug, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa scanning balkan, waxa kaloo isticmaalnaa computerkan. Qofku wuxuu awoodi karaa wax kasta oo rabo inaan dukaanka u keeno, kabacdina aan u printer gareyno. Haddii uu wax iloobo birito oo kale uu wixiisa qaadan karo, ama haddii uu garan waayo totalka lacagtu ku adeegtay inaan dib ugu laabno computerka oo warqadiisa dib u soo printer gareyno, haddii uu wax uu tabanayo oo iloobi aan dib ugu soo daabici karo, taasna waa horumar la gaaray. Sababta hadda kor buug iyo qalin ayaa la isticmaali jiray, mararka qaar koobi maadi heli jirin, sida ay alaabta ugu dhumi jirtay dadka naga adeeganaya. Laakiin hadda ma jirto wax sidaas oo kale ah, sababtoo ah waxaan isdhihi karaa computerkan aad ayuu noo saaciday, anagana waxaan nagama dhumaan, dadka naga adeeganayana waxba kama dhumaan. Soo horumar baa la gaaray. Mid kale Soomaalida marka wuxuu ku koobnaa dukaamada tech shop, waxaa arki kartaa hadda sida Biaval, Elsis in lay leeyihiin wholesaler waaweyn oo alaabo kale oo fara badan gada, laakiin ma jirto wax Soomaali weli dibadda wax ka keena oo South Africa dhexdiisa wax ku gataa. Waanu alaabaha ka keensanaa South Africa gudaheeda ayaan kasoo gadanaa, saasaana profit ku saarnaa aan ku ganacsanaa. Inta badan waxaa la sheegaa Soomaalida ama lagu eedeeyaa inay iibiyaan alaabo sharci darro ama ku tirbaana sida la sheego, taasoo sababta in booliiska ay soo weeraraan goobada ganacsiga isla markaana ay laga aruriyo kale. Idinku ma jirtaa waxyaabo caqabada oo noocaas oo kale sometimes la kulantaan? Really anaga wax sharci darro ma gadno. Alaabta inta badan aan gadno waa almost waxaan kasoo adeeganaa kambaniyo waaweyn ayaan kasoo adeeganaa, inta badan waa naloo soo deliver gareeyaa alaabta barteenana lagu keenaa. Soo wax sharci darro ma gadno, mana jirto wax sharci darro aan halkan ku gadno. Way jiraan sigaarada in mararka qaar la sheego inay sharci darro ku jiraan, laakiin anaga ma gadno. Waxaan si toos ugu xiranahay British American Tobacco, waxaan ku tusi karaa isliibiyada ay noogu keenaan. Xataa hadda order baa noo maqan maanta ayuu noo imaanayaa. Sidoo kale cabitaano ayaan gadnaa, jibsiyada Coke Street ayaan uga soo gadanaa, jibsiyada AQ Food, Trudeau, kambaniyada ayaan kasoo gadanaa. Inta badan mana jirto wax sharci darro aan halkan ku gadno. Inta alaabo badan baa iga muuqda, dabcan hore uma arki jirin. Dabcan si Soomaaliya kale marka la joogo ganacsi uu ka doonaa, waxyaabahan wax ma nooga sharixi kartaa waxa ay kala yihiin iyo qaabka ay u kala baxaan?
انت بدن هرت علاقت عن جنوا وحش سومال لجو استعمال جرو إسلام لكن تشيبسي ده أنا ولقي سومال كم أعرف سده تشيبسي جامش كم قدر كله حالي رادا تشيس نكس سومال ملة كرك سنك عسك على لجو مك جذو انت بدن إن عقرية ده اللي واحد عن علابان سكر هاي واحد كله واسكمت إرتم كان حاجة دب عن ولقى جد تركلي وحيث ليرين أن تشيبسي ده سومال لجو استعمال أبتنا ملك سوى لجه لا علامة مركز سومالي يكي يبصدان مع إن واحد نفسه ضو يستعمله يعني بعد مثلا إن قاب جملة يكي يبصدانه إن ويكسي معشان. مسلمان وواحد دكامة وقت الجلان ويدب أسي جذان أنا بروف دير بحصرنا أيقنا بروف تكلس. أنت أضح صعود تجوبها جناسي السومالي ذا واحد عندها وقمنا يعني تدوينا أضو فربضنا وكد كامي سنة يجوبها أيضو مشغول كنوا يعني ميت سوين لوج دريميو سوقي هذا الحل جاي شقده صعوده. sida darted xilliyada shaqada waa mid ka duwan caalamka kale ayadoo dukaamada ganacsiga Soomaaliduna ay ku shaqeynayaan waqti laag 16 saacadood 24 saacba taa oo ka dhigan waqti aad u fara badan waxaana dareemaysa in Soomaalidu ay xoog saareen ganacsiga oo kaliya قادر أحمد دقنة ومامولها حرم لقمة جعابه ميمون كاش أن كيري وأن كل كلمة أنت أنكو جد جري برنامج كان أيه وح وشرحات كبيحنا يا وقت يدي شقيك الصومالي ده يقرمك كله وبدن هذا وين بودوين وحويان ودن كان معناها مركات عن إيماني والله مركه رين اللي بدرت شقده وهايو شقده عالمك وحالك شقيا دتك وكشقيا زدت ساعدت لكن أنا وحال لي كرا وأفر لا تنك ساعة وشقيا لها ويا هبين كيو كلا إن وح حرا حل الدنباء دي إلا لحسا وهبيني ما عمل جاريس ولو أي مرك قار بولس كحتى أن نجا النجا نفتح نضو عبصدان ويدان وصدح ساعدي للجار مش سكحرا حل هذا قار لكن سبحين ما رتاي حل الدنباء سكفر هذا إلا لبس عمل بان فرها حل جاسنا معنا وحنا وكل في حل سببها حق أمان كأه مركا ودنا كان معنا شقادة هدي له في ريو شقادة آد يآد بيولب علوستها ما هن شقاء وقف كوكو قصبيه لكن نفتي أنا قصبيس وحويا صبحي أو كلا مركي صبحي لفرع إلا هبين كي حل جاس أي فراتو هدنا آد يآد بيشقادة علوستها طبعا ودن كان ودن اسكدي باتوين بدن اي كجيران سومالي لو جيستو ان تايم كشقدنا سيدا شيكتو وا تايم ادو ادق ان حدنا سومالي دبعا وحمودا ان هورمر دنك غنخسي اي سمينيان بل كورن هورمر انتيليك اياد كسميسين غنخسي ان رنتي وحا لدي كرا غنخسي هورمر وان كسميناي وايا وحا كينيو دادالكا بدن ان ان او غلينا غنخسي ان سوسي دبر جبينينو يا كيني كارتا Soomaalidu inta badan ganacsiga ay fahansan tahay oo hal yahay hadana oo inta badan inta la dhowa waa isku aqbanay iyo wax la mid ah oo maartay dadka ay aad soo ay maartay Soomaalidu isna cabtay xitaa dadka qaar ay dhahan laakiin ma isna cabin marka aad oo weyn wadanka macnaha een qabkaas weeyaan marka maxaa sababay in Soomaalida hal ganacsi oo kaliya ay ku midoobaan waxa sababay Soomaalidu waxay waa isfirsataa Soomaalidu hal dhaal hal ilbeelada marka Soomaalidu waa isfirsataa dadkii u horeeyay wadanka imaaday ayaa shaqadan qabanay laakiin kaliya anama ahan sida hadda Bangladesh ko kale een wadanka marka imaadaan dadkii u horeeyay min dhaaso galay ayaa ka shaqeysan jiray telephone shop iyo wax la mid ah een wadan walbo qofka ugu soo horeeyay Soomaaliga ah wuxuu qaban jiray qabsada marka kaliya anama ahan ee Soomaalidu laakiin waxay u badan tahay grocery store een halka arinna macnaha way fududahay oo wax macnaha aan u baahneyn wax khibrad ah oo kale aanu si baahneyn oo khibradeed hore aanu si lahayn in adbadu ma santahay dadka u dhashay wadanka South Africa waxay qaar kood aaminsan yihiin in Soomaalida ay ku dhashan ganacsi isla markaana ay khibrad fiican u leeyihiin ganacsiga waa kan mid ka mid ah gacsatada yaryar ee u dhashay wadanka South Africa oo ka sheekeynaya dareenkiisa ku aadan ganacsatada Soomaalida ah
dadka Soomaalida ganacsatada ah ee koonfur Afrika aad bay uga fiican yihiin ma garanaysaa sababta marmarka qaar way ka raqiisan yihiin meelaha kale ee ganacsiyada waaweyn sida darteed bay dadka South Africanka ah u jecel yihiin dukaamada Soomaalida dadka Soomaalida ah waxaan u maleynayaa in ay ku dhasheen ganacsiga laakiin wax cabasho ah kama qabno waan isku daynaa in aan ganacsi sameyno maalinta labaadna wuu naga xirmaa marka soomaalida waxay leeyihiin maskax ganacsi way kala duwan yihiin marka aad soomaalida wax ka iibsanayso iyo marka aad South Africanka wax ka iibsanayso sababtoo ah soomaalidu waa dad daacad ah marmarka qaarna waxay sameynayaan qiimo dhimis daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan kaga sheekeynaynay ganacsiga soomaalida ku nool waddanka South Africa barnaamijka waxaa idiin tabinayay anigu oo cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe dhanka kaamirada iyo farsamaduna wuxuu ahaa maxamed axmed siyaad geelle intaan barnaamijkan la mid kulmi doono waxaynu ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo idinna waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan نقولنا الحب قولي نقولنا الحب قولي نقولنا الحب قولي